Soomaali horta Xasan Sheekh Maxamuud giridhi waay iyo gruubkiisa waana uquubadii iyada ay dhexdeeda iska gashay Soomaali uquubadii ay iyada iska gashay oo giridhi ah loo keenay giridhi ah wadanka yaa haysta laba nin oo isku seedi ah Mahad iyo ya Xasan waxa kale oo haysta wadanka Ismaaciil Cumar Geele iyo wiilku sadag u yahay intaas ayaa wadanka haysta ee hawiyo ma haysto qof kale wadanka ma haysto waxa haysta Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku seedi ah Mahad wuxuu siiyay gabadhii oo Mahad salaad adeerku u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda siiyay arooska waxaa laga dhigay dhuusamareeba lagu dhigay dhuusamareeba arooska lagu dhigay gabadhu adeerku u ahaa marka wiilkan wuxuu u yahay madaxweynaha sadag u yahay Mahad sadag waaye Xasan sadag ha loo yahay Ismaaciil Cumar Geelana sadag waaye wadanka marka yaa joogo laba wiil iyo odayaashii sadagyada ahaa awiye yaa lagu xoqanin qof kale yaa lagu xoqanin may cadna wada hadlayaan Jamaal mid ka dhahayaan blog naga saara kan Jamaal dhahayaan wasaq waaye wasaq ma laga hadlayo ma ya kan Itoobiyaan ka hooska ayta Soomaaliga soo bartay gacanta ka xira abti Jamaal ugu qoran gacanta ka xirna cadad Soomaali Soomaay doorin Xasan ya Xasan Soomaaliga ma doorin حسن Soomaaliyeena isku imaade fiirisi asagoo wuxuu yahay la ogyahay Isna waan dhinka aan isaaqmiya Isna ma ma yeenin isaaq ma yaa hadalka dhameeyay qadka ay wax maade fiiri u baxay aamus walaana dhageysta wadanka ma haysto hawiyo ma haysto hiraab kala ma haysto Cali Maxamed Geedi oo ahaa shalay ninkii gabadha maarta baarlamaanka u doodayay saan Xasan Cali Qeyru ahaa wixii ku soo qoray Facebookerkiisa inuu ka xun yahay gabar Soomaaliyeed oo hankeeda u socota ee ninka hadda baarlamaanka wado waxa waa ninka Lale Cabdiraxmaan Cabdishakuur laakiin yaa meesha haysta waxa meesha haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilki uu sadaga loo yahay Xasan Sheekh waxa uu amahda sadax u ah iyo Saadiq John oo hubka shabaab u keena oo Cabdiraxmaan Muudkiiga gal Saadiq John oo ka soo dejiyay hubka waxa sheegay Saadiq John yaa noo sheegay professor ingiriis aan noo sheegay oo in adeerkiis ah in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele ay keenaan hub oo Hirshabeelle laga soo dejiyo baladweyne laga soo dejiyo Ismaaciil Cumar Geele ciidankiisa ay ka gadaan hubka nimanka la leeyahay Al-Shabaabka waxaa noo sheegay annaga professor ingiriis oo nin habar gidir aan noo sheegay marka meesha wadanka yaa haysta wadanka waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele iyo labadii wiil oo Mahad Salaad iyo Saadiq John ahaa Mahad gabadhu adeerka waxaa Xasana la siiyay dhuusamareeba lagu siiyay waa lagu meheriyay aqalu la galay ninkii dhahay dawladda la dagaalamay dawlad lama dagaalamayn aroos uu ku jiray aroos oo erro laga soo qaada waa arooskii noogu horeeyay waa aroos lagu qurux badnaada la arki jiray ma fahantay Soomaaliya dooratay Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ma dooran codka waa loo xaday waxa uu xaday ninkan aadan madoobe la dhahayo iyo gruubkii meesha kala ordayay warqadihii lagu lahayay way halaabeen bay ahaayeen markii dambe waa loo sheegay nimankii musharaxiinta waxaa lagu yiri xabad inay dhacdo iyo in loo daayo waxaa noo sheegay ninkii ahaa qeyr Allah siiyay Sheikh Sharif farmaajo wuxuu dhaadana kuugu jirtay inaad kursiga ka tagto maxaa yeelay xabada waa la ridi lahaa oo dagaal baan ma hurtay ahay marka walaalow mar dambe dambi ha naga gelin oo ha na dhiin xasan Soomaaliya ma afka laga geliyo Xasan Soomaaliya doorato mar dambe ha na dhiin annaga Xasan ma dooranin Xasan wuxuu ahaa fiir annaga Xasan ma dooranin annaga Soomaali haddana Xasan ma dooranin ma rabin masaakiidyada laga soo ururaayay dhageysa Farxaan oo ukaad walaal Xasan annaga ma dooranin shacab Soomaaliyeed haddaan arnahay ma dooranin masaajidada waa tii laga soo qunuudayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dooratay qowleysatada ku jirta baarlamaanka oo aadan madowe ka kow yahay qofna ma matalaan ma fahantay Xasan muxuu yahay Xasan wuxuu yahay waa la yaqaana Xasan dagaalka shabaab u dhahay waa qaadaa run may ka ahayd maya muxuu rabay inuu saraakiisha Soomaaliya ciidanka Soomaaliya ku burburiyo rabay waa la og yahay dowladda Soomaaliya golaha sharci dejinta xukuumadda ma wada shaqeeyaan abshiro waa noo sheegay laakiin filimka waa lagu fahmay ugu kuwii gaaro kaada waa ka soo baxeen
وحماشو كبابي وكوهاوي وكبابي انت دارت ايضا كل واسا حسن صومالي يا دورة حسن صومالي مطورة وانا ما هسنتي مرود قل بس وعادي ويان وحاولي بينا جنرالك جنرالك صدو السلام يا شيكذي نورتو ولا سعودي ماشان هذا المدوبي حسن شيخ يو عايدين سارن قبلي برلمان كوتر تبيسي وعقلو يدين سارن جنرال شيخو مرك دود دينو محي قصلا يسنايد هورتا مرك اغوار ريسا ما برلمان كي ننكاس قبلنا سيد اللوغ قليبا دود دينو قصلا يسنايد موحي قصلا يسنايد جو شيخو يو حكم كامل ربعين لغو ردو ماشان hiraabku haysto oo hiraabku xukumaayo oo hiraabku maxkamada saarayo oo hiraabku qabanayo miyey ku saleysan tahay aanu ma fahmin baa aanu fahmin marka hadaan ka soo qaato jeendaraal sheegu hadaan ka soo qaato horta cadaalad darra lagu sameeyay nin jeendaraal ah oo gurigiisa la soo weeraray oo duulaan lagu soo qaadaa hadana maxa وأنا أنا قدي أنا أنا قدستان مغري دريموك ونوا قدي ونوا أنا قدستي أيها أمريكا قضية أيها أنا قدستانية أيها محكمة دي هيا أو حكومة أيها أنا ويرنية عدالو أمريكا بيش عدالي ما بطالوا والله أركا أنا قدي أنا قدستي إلي تاي نمان كان جرير أمحا تلاقوا أخ تلاقي أربان سينا يا أمريكا نمبان السيي جرير توضا كمدا وهدي وحمق ليان وهدي وحمق ليان ninki talaasi wuxuu yiri waliba nin baa hadlay wuxuu yiri nin inta beerahan iska deesaan iyo waxa asfalaysan iyambadan diniyood wadataan umadu way wada hubaysan tahay isubeeya ismuujiya markii hal talaabo leedu ku sameeyo 100 talaabo qaada dadka kama liidataan kama geesinimo xumadiin laakiin dibaato waa ishabeen laanta wey marka nimankaan aru ishabeeyaan leh waxa weeye hub qaata dadkan la dagaalama iska leeciliya Soomaalida qori marku farmaajo joogayna waa la laa farmaajo ayaa ku soo duulay qori haystay ayaa ku soo duulay eriyadeena xildhibaanka dagaysiga farmaajo waa la bursaday yaraa qasinde aanu waa dhameysanayaa waxay markaa dhameysto waxaad rabtaa ninka hadalka dhameystay u daayay hadalka dhameystay waxay ga dhameysto waxaad rabtaa sheekada dhaw soo qabsa darto laakiin aniga waxaan u sheegayaa beesha dareer weyne waxaan ku talinayaa inay qoryaha qaataan ishubeyaan marka ishubeyaan qof aan hubaysnayn Soomaaliya waxba kama aha waa lagu tumanayaa ma aanay waliba waa gabdhahaagana waa la kufsanayaa adigana waa caawi waa lagu tumanayaa generalkaagana inta la diigo dacay halka laga galiyo iyadoo laga qalban yahay yaa maxkamadiina ay ka dhacaysa unuga gadhay unuga gadistay أنا محكمات دهية أنا كدلي أنا كحرية أنا كحكومية مركا وكو قرتي دي سدي عوان باطاي عوان ما لها لعدين يا إنك بس كانوا إلي معناها أي وحيان أي سكا عليان عوان ما لها لعدين يا إلي سكا عليان جريبتا بخصوصة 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 جريبتا برايا قويسي برايا قويسي برايا أي حطيبة من قويسي فيري مركا ومدان ديك بي قبتها والله يا عدي ربتي دي غاسي ربطا اي كو قبيستي marka waxa weeye dadkaanu waxa weeye umadaanu qof aan hubaysnayn waxba iska ma cilin karo waxa soo haray gabadhaan iyo baarlamaanka iyo aadan madoobi dadka ay walba dowlad marin waad ogeydeen iska mooryaan bay ahaayeen mooryaan adu loo dhiibay xukun weeyeen mooryaanimadu un bayna qura dhaqmeen sumcad Soomaaliyeen ilaalinayeen waxa ilaalinayaan male marka waxa madaxweynaha ariga meesha degan oo mugow degay ay xaaskiisa iyo ciyaalkiisa la biilaho mugaysa lacagta laga bixiyo mugi lacagta laga bixiyo waxa waa danahaas aan siisanay ba taagan yihiin marka waxa sadex ka sugeysiin idinku marka waa gabadhaan ayada laftirkeeda bilaash ay isu waashay markii hore way ogeydinay meeshan dowladna ka jirin wax maalaaya cani aan ay tahay sumcada Soomaaliya ee lagu ciyaarayo inay is sharaxdaba ma ahayn inay u deesay ahayd markii horeba qoladii ku jirtay marka waa idin salaamayaa halkaas ayaa ku dhameeyay marka dareertana waxaan leeyahay warnimay oo isubeeya waxaan si dayac oo dilac si dayac ayaa ku salaameen biyo waa ku salaama dad xoga qadka iga xumaaday marka ni horta waxa way dadku in waxa moodaa inay bahashii waa lagu rafanayaa oo ninka jeneraal sheegow liira in hadalkiisa dad waxay raa ku laabto
in dawladdu iska ma aysan weerarin ee rag moobeela dhacay oo islaameed dib u geystay ayaa gurigiisa galay kadib markii soo bixi markii la dhahay ragii way ka madax adeegeen inay banaanka imaadaan oo ciidamada qaranka isku soo dhiibaan general iyo nin yar oo tuugo moobeel xaday ciyaal xafad maxa iska galay xagee isku tagay isku keenay konfur markii la joogo muqdisho markii la joogo in dadku intooda badan waa iska ogtahay dawladnimadu meelo badan kama jirto waxaa jiro dad qabqabliyaal ah oo ninkii nin dilo ninkii waxado nin walba wax xumeey ragay u tagaana jiro oo adhooti waxaas ay soo sameeyeen commission ka qaato oo ragaas ama lacag ka qaato ama wax uun si uun u fursadeey ma fahmti hada mid sanay abdullahi yiraa waxaa jira abgaal ah wuxuu sameeyaa inta badan nimanka muqdisho ku dilo dhan asiga aadaan shabeedda dhuxu degan yahay nin walba gacan ku dhigila asoo u tagaa ciidamadiisa dhan gacan ku dhigilayaal u badan yihiin marka waxyaabo koonfur inta badan muqdisho ka jira waa ma fahmti marka ninkaana reer magaalnimadii asiga magaalada kama bixin magaalada gudaheedii allahu akbar sanay maxaa loo soo qaban waayey marka sanayadu waxaa loo soo casuusanay asiga hadii la weeraro ama ninkaan keen la dhaho labadii qabiil isku keenaa dadkii si tolliima iyo si reer magaalnima ku xaliya ninkaan laakiin nimankii dabada gashtay kadibna wuu dagaalamay marka dagaalkii dhibaatada meesha ka bilaabatay meeshaas waa dadka horta waxay kala fahmeen general sheegu iyo qabiilkiisa jareer weynane hadda soomaali haddaana hawiyii daarud waa uda simanay aan la wada talino dadkooda waxaa la qabsadaan dadkooda waxaa la qaybsadaan waxaa la qabsadaan qof diidaysa malahan maanta hawiyii daarud waxay ku wada nool yihiin waa xawaay waa siyaasad wada socoto oo nin maanta haduu nin kale laga qabto waxaa waaye beri wuxuu sameynaa ama diiha ka dhiibo ama si kale waxa leeya waa la xaaltamaan dadku way xaaltamaan laakiin miidiyaa soo istaageynaa lama dili karo ninkeena lama yeeli karo waxaa siyaasad maaha siyaasadooda soo qurxiyaan ha isoo hagaajiyaan ninkaasoo talad usii talala midaan siinaa ani maanta oo dhan qabiila ayaga ahayn dada ayaga ahayn inay u hadlaan waxay macaan u sameynaysa male dadkan hadda u hadlayaan oo dhan waxaa waaye waa in way dhexmarayaan maahane dana kaloo gooniya oo ayaga leeyihin ka hadlayaan maahane jareer jaceyl ay u qabaan kama hadlayaan laakiin dowladda xasheekh maxamuud in lagu xumeeyo oo sumcadda looga dilo unbay ugu hadlayaan ma fahamtay marka jareer waxaan leeyahay walaalayaalow ma awalo sumcad lahaa subxaanallah xasan buldaanana sumcadda uu lahaa maxay tahay marka waxaa leeyahay walaalayaal jareer dadkiina dhinac ka raaca siyaasiyiintiina ha idin hadlaan dadkiina ha idin hadlaan qofkii qof dilo soomaalida way xaaltantaa si loo xaaltama u xaaltama intaas ka bacdi hodana daata waxay tidhi in ninkii waxaa waaye waa in dowladda madaxweyne xasheekh maxamuud madaxdii uu dilaa in taliyaashu uu dilaa taasna waxaan ka leeyahay madaxweyne xasheekh maxamuud waa ninkii hoteelkii oo xamar ka degnaa habeenka la weeraraya ninkii ku weeraray waa ninkii maanta ka dhigay taliyaha ciidamada lugta waa nin majaarteen oo wada fahamsantii ninkan hadda farxaan magu hadlaya wuxuu dhahay taliyaasha daarood way kasoo kala carareen maanta ninka keliya ee nin asiga weeraray taliye ka dhigi kare ee xil u magacaabi kare ee kartidaas leh ee ragnimadaas leh waa xasheekh maxamuud farmaajo in aad nin weeraro oo taliye ka dhiga iska dhaafe nin xataa hadal xun usoo qoray waa ninka weeraray cabdimaa cabdi wuxuu ku weeraray waxaa waaye hadalo xunaa qorto waay dee anima baryan kugula joogaa barya kugulama joogaa xaniye iyo ragnima kugula joogaa waana iska kaa dhicinaa aniga majareer weyne dadkaa masaakiinta laynay sido oo maxkamadda saaraysa mudda muud galate afraxaano saaxib adiga gabdhii camal noqdaba muud kasoo baxay hadalku adkaysa lahay marka nimayo marka waxaa waaye muhiimaddu waxay tahay doodu marwalba waxay ku qurux badan tahay waxaana kugu soo laabanayn in marwalba laga wada hadlo xasheekh maxamuud waxa fiican u ahaayaa tal shalay markuu toogada hore u imaadane maamul goboleedadan iyo waxaa ujeedi ninka sameeyey waaye maantana dalka xoreyntiisa iyo dib u dacatirkiisa iyo hagaajintiisa wadaa ninkaas odaygaa ma jidhaa iyo waa jidhaan waxaa waaye wuxuu ka hadlay maxkamaddii ayaga haysto meelwalba ayaga haysto oo maamul goboleedna xasan sheekaa subiy su-aalan ku weydiinaya xasan sheekh maa subiy maamul goboleed ama xilligii cabdulaahi yuusufa la subiyey maamul goboleed bal taa io kala cadabe fiiri xilligii cabdulaahi yuusuf maa la subiyey maamul goboleed ama waxaa la subiyey xilligii oo maaragtaa xasan garguurtuu yimi bal taa io kala cadey miyo xasan garguurtaa jubbaland sameeyey koonfur galbeed sameeyey galmudug sameeyey hir shabeelle sameeyey adiga maamul goboleed puntland bismaa u taqaanaa masa soomaaliland puntland bisa ka taqaanaa laakiin maamul goboleed waa loogu horreeyey soomaa maamul goboleedka goormee la aasaasean ka wadaa soomaaliya inay state kale noqoto oo saa lagu kala deganada qabiil walba uu deganado soo xilligii cabdulaahi yuusuf ma imaan xilliga cabdulahi yuusuf wuxuu sameeyey puntland bisu dadkiis bisu waxay u sameeyeen may soomaaliya inay state loo kala dego xilligaasaa la qoondeeyey oo la subiyey niyo digirta madaxa inaga dhacda niyo ku soco
عبد الله يوسف أفر تيس سنة لما يسوى يروح يسمي ملا مسكين كذا ساعة بتيس وبتريق دبكو ونا وجرو كذا عي مركني ما يهو إن وحابة باش يسوق روح بندودها أسرته وأنا إذا سلامة وأنا كبع سعيد مع سنت إم بي وصلا يجلس ولحق النساب فيري وحتى هذا وحتى اللي عادي هو كان ينير بشيء وحتى لي سني من الله على نكي قاعد كل ديقلا أتقاتل من الله على نكي قاعد كل ديقلا أما وحدة أما موريانا أما وحدة بس سني عبد الله أتقو شوي لا نحوج جوجيا هذا أوكي سني مرك اللي بوي ريري كره وانين أبقى له هو بيسوي محد وجود جديد يسمى مرك جريرته إنه هو بيصدق أي حبض أفكك جليا وحي الله الله وحي الله الله محد وجود جديد يسمى أقول له يلا هاي صوبي لنا أما ها صوبي لنا محد محد جديد يسمى إنه ده حرة النقطات أما محد جديد يسمى عدالة دولة إن الله دولة وأمضوا أي أركتوا أي يقولوا سوبيان لا تقولوا هو يسركين هذا هو سوبيان دوران سئلة طيب طبعا طبعا وين سوبيان سؤال أوكي سوبيان وحلو هين دارود بين الجرير وحلو هين خروال بين وحلو هين أي يقول مركب وين إسكود أنت إسوه سوبيان بيجسور يا عدالة ده لقى مطقو دارود وحلو ما هي الجرير هوينا وحلو ما هي ما دام أنا هوينا وحلو هين دارود وحلو هين وعدد مسلمين أو دجن أو نورن ودمار وأنا أنت إسبيان واحد واحد درير ومن الصوت كان خب قاتن دارات كي واحد مدبة أو ملحها على أم هويدي هكذي ما دار دور ربيع حبض فتلك الجريان كي أبقى له أما كي هوية وأسوون واحد مدبة ودنا ما ضاضي هو حوض ربيع إنه إنه لا يرى إن الدولة حبت الجريان وين حد ودي له سبرك على دارات تسوي ساعد صحيح كلا ويه بيسين انت لا اسك سو قبصده انت لا اروك هذه نيه وكاد وكاد انت ضدك كلا لا اسك سو قبصده هذا سنه عبد الله وحو كدشاتين نين اب غاله وايو اريا وا هو بيسين يهو نينكي موبايل دعايه نينكي واحد دلب اسوقه او غلا لبا قبان كرو سببت لو قبي وايه معيتا وهو بيسين هي وي سببت لو قبي وايه انت قبيل وين بو كره شي وي معناه وايه انت كلي واخ كلي او ماشي كديره مره مركه عقليه عقليه الله عاصه مركه ان سنة عبد الله لساري ويا محكمة بسكي وماشي كل سنة لنا ويرري ويا دولة أوروبا هذي دولة نبض نوع عصبة كم حيتنا سنة عبد الله نكي دق عن كل دقلا بين قطقة نكي دق عن كل دقلا بين قطقة وهو بيسيء هاي لنا أهل الكرينين دولة نبض مركا شيء يسجريت إلا ويرره لو أنا لو ويرين محل إيراد هذا نكي هو بيسر أو قبيل خد شيء إلا ويرين محيط أحس مرك وحواي صاحب دريرت وأنا يسوي صا أربعش كك عو السوبيا والرجل سكنجا كم فريسة دين جرير معاوية دارا مقلس قدر الله جرير معاوية دارا جرير معاوية دارا جرير معاوية دارا